hooyadii waxay ka qaxday laascaanood isna ku waxbada ku riday qaxinayay buu ahaa ma tuulay yaray dagtay u qaxday hadana reerku si degan hadana uu kaga daba tagay wiilkeedii iyo ciidanka ku jiray isagu hooyadii ma daba socon laakiin waxa systemka uu wataa deedaba socda magaaladii kale hadana ka carartay hadana way ka sii qaxday saddex goor buu hooyadii qaxiyay ninkaasi walina waa nool yahay kaasi maanta haduu dhinto ilaahay ma janaynaya maya meelu kaga waramana ma yaqaan walaalkii kala wada dad aan jirin baan ahayn dulbahanta hadaanu nahay maantana waxaad arkaysaa qof kasta oo yar iyo mid weyn iyo mid ciroolaa codkiisa la daawadaa maxaa maanaga ku keensanay xooggeenna ilaahay baa na siiyo xinjirihii naga soo qubay xinjirihii iyo qurunkii iyo qashinkii iyo midnimo darradii baa ilaahay naga qubay subxaanahu watacaala dal iyo dibadba meel kasta joogtaan waa idin salaamayaa ilaahay subxaanahu watacaala cusurka yusur ha inoogu bedelo intaa kabacdi waxaan halkan doonayaa maanta fariin inaan uga diro annan rabaa inay igu caawisaan inay gaadho dhammaan meel kastay joogaan ee beesha mareexaan arrintaasoon halkan usoo marinayo waxyaalaha hadda ka jira ugu dambeeyee ka jira gobolka gedo arrintaas runtii waa arrin murugadeeda leh waa arrin dhibkeeda leh laakiin u baahan wax yar oo muqaalafa iyo isfahanun u baahan meel dheerna aanu xadhiga afkiisu jirin soomaali waxay ku mahmahdaa dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan waxaan leeyahay horta marka hore beesha mareexaan mid kasta aan kala saare ah oo ka soo horjeeda masiirka ummaddiisa oo maanta meel kale wax u wada oo layska horkeenayo iyaga ummaddu hadday mid tahay sida dhexdooda loo galaa way adagta wixii ka khaldamana way saxataa laakiin markay iyadu isnacdo ee iyadu kala tagto ee iyadu tafaraaraqdo ee iyadu ma garanaysaa qof kastaa badantiisa ka fekero ee cadow aan dantooda wadani isku soo feeyo masiirka ummadda iyo jiritaanka ummadda iyo sharafta ummadda ayaa meesha ka baxda ilaahay subxaanahu watacaalana ma guulaynayo mana gargaarayo sidaa darteed anugu waxaanahay gabadh dhulbahantaa mareexaanow si fiican ii dhegayso meel kastood joogto ama mudug ku dhaqnow ama gedo ku dhaqnow ama dal dibaddii ku dhaqnow meeshaad joogtaba allah idinku nabad yeelo waxaan idiin sheegayaa maqaalafo xumo iyo kala safasho iyo jeeb jeclaystii iyo masiirka ummadoo dhulka la dhigo qof dantii laga raaco dhulbahante kaga taamilo qaado dhulbahante ka arag maanta waxa weeyaan dhibkii 16 sannadood ina gumeednimada gaadhay dhulbahante iyo sharaf darada ku dhacday midnimo daradooda u keentay waxaa weeyaan lagama adkaanin idima weerarin xoog waxba lagagaba qaadin maantay dhabarka isu jeediyeen iyagu nin jeclaysi bay sameeyeen horgallo iyo niman muxuu ahaayee jeebkooda ku xisaabtama iyo calooshooda u shaqaystayaala ayaa halkaa dhigay kala safasho ay la safteen niman aan dantooda wadin oo dalkooda dantiisa wadin oo ummadooda dantooda wadin oo sharafta iyo cirdiga waddankooda iyo gabdhahooda iyo dumbarkooda iyo jiritaankooda dantooda wadin bay la kala safteen taasna maxay dhashay waxay dhashay maanta wiilasha tarabtarabka loo aasayo wax walba midho kasta oo la beero oo la gurto wixii sababay waa inaad garataa beer haddaad beeratood xooggaaga wadageliso midho fiican baad ka beerataa tacabkaaga ilaahay wuu islaaxinaya gaal iyo islaamba qofkii dadaala wixii uu gurto ilaahay waa siiya subxaanahu watacaala waa cadaali midhahaan guranay ee ragga weliba dhulbahanta ay gurteen yaa waxay noqotay wiilashaa maanta 11-ka loo aasayo wiilasha harti maanta ninkii ugu horreeyo baroorteenna maqlaa oo noo soo gurmada waa wiilka warsangeli kuwa kalena way ku xigeenna ilma harti waad ogtihiin hore noogumay soo gurmanayn maxaana loogu soo gurmaday maxaa 16 sanana loogu daawanayo dhibka gabdhaha oohintooda ee dhagaxa la tuurayo iyo mageynadii la leynayay iyo dhibaatadiina haysatiyo oohintii gabdhaha dhulbahanta maxaa hore loogu maqli waayay maxaa iminka wiilka halka ugu dambaysa fadhiya qandaliya ka baran fadhiyey iyo ka hadaaftima fadhiyey iyagoo horta kuwa kale kasoo xigeen oo ka sokeeyeen maxay u maqleen qaylada ay maanta isula hadhin waxba ula hadhin
maxay wiilasha warsangeli ugu soo horeeyeen dadka u soo arreen maxay arkeen markay arkeen inaanu maanta mid dhabarka ka tooganaya joogin ay meel u wada jeedaan ayay iyaguna maanta soo gurmadeen maal iyo naftoona may la hadhin soomaayda faamin kuwii kale ilmo hartina maanta wad ogtiina way joogan idinka laftiinu maanta dal iyo dibad meel aad joogtaanba ma garanaysaa calafna lamaydoon hadhin qalbiyadana wad nagala jirtaan oo wada ogsoonahay maanta marka waxa soo maxay idin la tahay ma inaanu sharaf ku keensanay ma inaanu muxuu ku keensanay maxaan ku keensanay midnimada yar ee shanta bilood jirta ee weli aan fadhi baranin ee weli gurguurin ee weli istaagin baan ku keensanay ilaahay baana nagu siiyey ilaahay baa marka hore na siiyey midnimada oo qalbiyadu yadiisu soo dumay oo nacaybkii iyo xiqdigii annaga aanu isu gashanay cidina cid waxba isuma gelisee ayaa ilaahay naga saaray xinjirtii xumayd ee wasakhaysnayd ayaa qalbiyada yada ilaahay ka soo guray dabadeedna ilaahay jacayl iyo midnimo iyo baraarugaanu baraarugno noqdad sidii kooma ku jira soo wada toosnay baa la soo wada toosay dal iyo dibad markaasaa walaalaheennan yidhaahdeen maantay qiimo leeyihiin oo dadkay ahaayeen yihiine halala dhinto waa kuwa maanta ilmo hartii oo dhammi buuraha saaran ee lalaa tarabtarabka ama hadduu ahaa fiqishini iyo hadduu ahaa madhibaan garaad iyo hadduu ahaa harti waa kuwa garabka saa isugu qabtay midnimadaa keentay ma reexaanu tahay arag ma reexaanow intaad adigu isjeceshahay baa aniguna ku jecelahay adigu intaad isjeceshaad isribtid baa anigana waxay tari kartaa adigu intaad isribtid baad aniga waxay tari kartaa adoon israbin aayadii ka guura baa la yidhi hooyadii ka guura aayadii uma nagaado haddaad adigu isnacdid aniga hiilkaaga waxba ii tari maayo qalbigooda gela jirtid waxba ii tari maayo markaad adigu wax tahay ayaad anigana waxay tari kartaa markaad adigu maanta aad meel u wada jeedid baad anigana waxay qaban kartaa oo codkaagu waxay tari karaa oo calafkaagu waxay tari karaa igaga dayo khasaaraha walaal ani anaa walaashaaya khasaaraha igaga dayo midnimo darada wixii dhacay arag oo igaga dayo arag oo waxaa tilada wallaahi wixii ku dhacay waa arkay muxuu yidhi ma ninkii cigaar shiidaad wixii ayra cunay alif laag dhigay waa arkayo waa ilgiirnaa dameer leekaa ka sadaba weyn wixii dhulbahanta cunay ee dilay ee shiikh muxuu culimadeennii gubay ee baabuurta la gubay ee muxuu ahaayee nin garbeedkeenna gubay ee gabadhiiyo fanaan iyo joornaalist midna naloo dhaafin ee xitaa markii halkana lagaga dhargay gobollada kale soomaaliyana loogu gubay midnimo daradeennay ahayd cidna rabtay ma jirin dowladaha soomaaliya waad ogeydeen farmaajo muxuu yidhi markii la weydiiyey la yidhaahdo maxaa kaaga qorshaysan s s c kama jawaabi kara buu yidhi waad ogtihiin madaxweyneyaashaana dayriyey siyaasad ahaan baana lagu dayriyey beesha caalamka waxba naga maqli weyday dad waxaanu noqonnay invisible ah dad aan jirin oo la arkayn baanu ahayn dad aan jirin baanu ahayn dhulbahanta haddaanu nahay maantana waxaad arkaysaa qof kasta oo yar iyo mid weyn iyo mid ciroolaa codkiisaa la daawadaa maxaa maanagaa ku keensanay xooggeenna ilaahay baa na siiyo xinjirihii naga soo qubay xinjirihii iyo qudhunkii iyo qashinkii iyo midnimo darradii baa ilaahay naga qubay subxaanahu wa tacaala albaab kastaa naga xidhnaa reexaanow dhegayso albaab kastaa naga xidhnaa haddii u n loo tegayey haddaanu intaasoo sanadood mudaharaadaynay haddii dowladda soomaaliyadu intaasoo madaxweynihii soo mareen mid walba wuxuu nagu sameeyey dhinaayal dad aan jirin baana loo isticmaalay soomaadan fahmin maanta maanta lafteeda xasan sheekh iyo xukuumaddiisu nama ay rabteen oo nama doonteen oo nama rabto laakiin maxay rabtaa ama fad ama hafadin waa lagu fadsiin markuu qofku wax iska dhigo ee isagu meel u jeesto ee go'aankiisa meel dhigto dabkii baxayaa daba lagu qabsadaa bay soomaalidu tidhaahdaa soomaayda fahmin u n baa maanta situation meel walba caruurtii waa uga gelisay daaqadda dhallinyaradii waxbarataa meel walba daysay xilligii ilaahay ugu talagalay uun baa la dhegaystay intii kalena dhegaha adduunka iyo dhegaha soomaaliyeed iyo muxuu ahaayey dowlad soomaaliyeed iyo mid waliba waa naga furaysnay maxaaba keenay mayd la sii sodo maxaa u dambeeyey garow waa walaalkeen oo daris nala ah oo hin baad sheegaysaa ee inaanu masharadayn iyo inaanu ogayn inaanu baayno may kala ogeyn waana walaalaheenu cid bay noogu xigaan maantana calaf iyo ciidan iyo cod intaanan annagu toosin bay toosaan oo intaanan bixinin bay bixiyaan oo intaanan qaylinin bay qayliyaan oo intaanan ooyin bay ooyaan soomaydan fahmin waxaan idinku leeyahay idin leeyahay nimanka ka soo horjeeda jiritaanka ummadda ee dadka muxuu ahay lasoo cuqacuqaynayo anigu ma doonaya inaan cidna magacaabo maba garanayo laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan idiin sheegayaa waxaad wax ku tahay ood sharaf ku leedahay ood cid ku xukumi kartaa rabitaanka dadkaaga arag horgalladii dhulbahanta meeshay ku dambeeyeen arag arag
arag maanta calooshooda u shaqeysayaashi meeshii ku dambeeyeen kala qaybiyayaashi dhulbahante ee hooyooyinkood iyo aabahood qaxiyay meeshii ku dambeeyeen arag kuwa adduunka ku nool carcaraaf iyo ceeb ay la joogaan kuwa dhintayna cadaab ayaan u rajaynaynaa dhulbahante nagu abtirsaday ee hooyadood iyo aabahood qaxiyay waxa igu wallaahay oo igu billaahay oo igu tolaahay hilibkayga mid ah aniga ii xiga cid hooyadii waxay ka qaxday laascaanood isna kuwa xabadda ku riday qaxinayay buu ahaa ma tuulay oray degtay u qaxday haddana reerku sii degaan haddana wuu kaga daba tegay wiilkeedii iyo ciidanku ku jiray isagu hooyadii ma daba socon laakiin waxa sistamka uu wataa deedaba socda magaaladii kale haddana ka carartay haddana way ka sii qaxday saddex goor buu hooyadii qaxiyay ninkaasi welina waa nool yahay kaasi maanta hadduu dhinto ilaahay ma jannaynaya maya meelu kaga warramana ma yaqaan walaalkii kalaa wada isagu maanta hadduu dhintana ilaahay cadaab buu cagaha u gelinaya waayo wixii ilaahay noo sheega ahdee ninka hooyadii qaxinaya midna garbuhu ku sidaa wuu sidaa midna wuu daba socdaa wuu qaxinaya meel walba magaalo kastay gelayeen laascaanood bay ka qaxday anjiid bay wuu ka daba tageen anjiid bay tagtay way ka daba tageen way ka tagtay muxuu ahaayey waxay tageen magaalo kale way ka qaxday hadda magaalo kale joogtaa waana cad la sido waryaadha hooy waxaan kuu sheegayaa si xun baad u dhimanaysaa kuwa iyagoo maanta ashahaadanayo iyagoo